rido kabacdi qiyaas ahaan baan isticmaalaya oo waxa laga yaabaa inaad saa u rido marka saa u rido inta talaabe maaragtay iga fogaadaya todobadii kale waa hawadii kuma keenin bar bilowgiiba markaad aragto muuqaalkan ku muuqda waxaa kuu soo wirmaya gantaal ama sadex gacmeed yaryar oo aan midaysan maskaxada kusoo dhacayn inuu yahay mid samayn kara socod waaliba marka la joogo deegaan ay ku nool yihiin soomaali hase ahaatee waa mid samayn kara inuu ku dhawaad 50 ilaa 100 feet hawada kor u gali kara sa uu sheegay halabuuraha gantaalkani si ciise levangele waa ikhtiraacaya halabuuraha gantaaladan ku muuqda waxaanu muddo ku siman 3 sano ka sameynayay maadooyin kala gedisan kuwaasu uu maskaxiisa la kaashaday telefishinka star waxa uu suura gashay inuu la kulmo uu soo gudbiyo halaguurka u gubka ayaa linkani la yimid sheekadana dhex martay ayaan ugu horreyntiiba ku bilaabay maadaama ay ugubtay heeranka siciid waxa uu ku kalifay inuu halabuurada iyo axkaameedan yaryari kolay imko dawaabaad arkaysaa waan sameeyey sababtay ugu kaliftay waxa weeye inaan sameeyo inaan ikhtiraaq xagga militari ah aan wax kusoo kordhiyo run ahaantii saad ogtihiin madaxweynuhu wuxuu awood ku leeyahay amba xukuumaduba amba shacabka somalilandba waxay awood ku leeyihiin ilaalada qaranka ilaalada qarankuna waxay awood ku leedahay saanada militarihiisu ay sidato ay awood ku leedahay marka horta in isla fahna fiican in saanada militari mar walba waa miisaaniyada ugu badan ee militari ku baxdo taa in isla fahna fiican marka aniguna saanada militari maadaama dalka cunan qabatay saaran tahay oo aan loo ogolayn hub in dibadda loogu soo iibiyo in aan anigu u fikiro bal maadaama rokot dalka lagu difaaci karo oo la tayeeyo inaan sameeyo 3 sano run ahaantii way adagtay wallaahi sada intaad waxu samayso waxaa intaad u jaabiso oo haddana u hirgalo way adagtahay waxa la yidhi fikirka inaad samayso waxaa ka sii qaalisan inuu fikirku hirgalo fikir inaad samayso aad inaad wax samayso aad bay u adagtay laakiin waxa ka sii adag waxaad samayso inuu hirgalo marka run ahaantii 5 sano ka hor ayay ahayd markii aan sameeyey mashiinka aan ku shaqeyn shidaal dowladiisina ayahayd xilligii kala guurka ayay ahayd run ahaantii dee maa sanadkii u dambeeyeybaaba ahayd dee wax natiija iyo wax faa'iida midna kuma arkay isku soo tutub xataa imika kanaan sameeyey anigu uma socdo horta faa'iido laakiinse waxaan u socdaa quraataa maanta dalku wuxuu leeyahay cadow badan waynu ognahay oo kun isku taag baynu ku dhawaaqnay maxay ahatooy saanad militari oo aan dibad ka soo iibsanay ma jirto marka inaynu wax samaysano oo waxaad sheegtay in muddo 3 sano aada waday samayntooda waqti intee la eg bay dham ay kugu qaadatay inay dhammaadaan 3 sano marka maxay tahay sababta aad usoo bandhig weyday muddada intaa leegaad gacanta ku haysay aan usoo 3 sano waxa weyaan waday wixii maradaada adigu samaysay waa inaad ka fiirsato marka waxaan la sugayay bal xilliga quraata ee waxaan taabagelayaan xilliga quraata ee maaragtay dee qof dad aqoon u leh waxaan ee dalka qabsanayaan dee qayb kana lama socon anugu oo because waxa weyaan dee oo xilligan maanta soo gaaray maadaama muddo horaan bilaabay dee xilligan bay qornay inaan soo daayo horta maantii qalabkan iminka 3 mar baa sida noo muuqda halkan yaala tijaabo miyaas ku samaysay in ay suurtigeli karaso inay sameeyaan dowlimaad todobadii kale waa hawadii kuma keenin markay dee socdaana soo noqodka ay soo noqonayaan waa iyagoo qafuufoona amba dee xadiidkii yari ku jiro dhalaalay u soo dhaco amba dee maaragtay waxyaaba yaroo kasoo halay soo dhacan marka inta badan waxay raacan jiray in xagyada roobku da-ay beri dhuwito roob aada u badan bay noo da-ay maasha allah roobkaa badanay da-ay dana badan buu lahaa marka xilliga roobku waaba xilliga quraatan wax tijaabi marka dadkuna marka runaanti roobku uu maaragtay da-ayo amba guryahay ku jiraan amba meelay ka galaan markaa dadkuba sankata iyo sodkoogu ma shaqeeyo imikana waxaa jeelahay marka u horeeya tvga laga sii daayo inaan toos u tago tariska guuda ciidamada oo aan halkaas kusoo bandhigo kuna tijaabiyo waxaanan ogahay in aan maaragtay soo dhaweyn mooyaane aanan wax dhibaataa kale kulmi inshaallahhalabuurihii agabkan aada sidoo kalena sheegtay inaad kaliga ahayd
markaad sameynaysa tijaabada waqtigaana bulsho badan aanay arki karin oo aad tilmaantay inuu roobdaayay, bal waxaad bulshada u sharaxdaa wixii waqtiga aad kala kulmaysteen? Horta qof kastaba wixii uu sameeyay isagoo maa tusaale ka bixin karaa. Markaad tusaale aan ka bixinaya waxa weeyaan, waa wax ku kacaya energy adigu samaysay oo markaa hawadana ku baabaaya. Markaa horta intaad gaadhayso unbaad adood ka sheegan kartaa, laakiin markuu fogaado ee uu amba 100 feet kor u baxo, ilaah badanaa dhacayo, run ahaantii waxyaabo badan baad ayaad maaragtay aanad ka fahmin. Laakiin sida hilaaciisa iyo qaraxiisa iyo markuu dhulka kacayo dhowr jeer baad rabtay dhex ka mid ka ayaan maleya energyakuna ku kacayo waa yuraan dhex ka mid oo bikos waxweyaan waa energyga ugu kulul. Saciid waxa uu sheegay inay warwar ku haysa gabkan dhanka bulshada oo tilmaamay inay adag tahay haddii ay arkaan uu dhibaato kala kulmayo, maadaama sida uu sheegay aysan fahamsanayn gabkani. Warkantaarbaan samaynayaba dawiila yaaba la-aanba booliisku gudbiyeyla. Marka horta tan wax qof kaa caawin kara maaha, waa adiga iyo wixii ilaahay qarashay aan ku siiyo. Ugu dambeynti waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka ciidanka qaranka u diray fariin la xidhiidha agabkan u hal abuuray si loola eego fikirka uu ikhtiraacay uu yahay mid taabi gali kara. Sababtan madaxweynuhu inuu ii tixgeliyo oo wasiiradu ii tixgeliyaan oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ii tixgeliyaan oo shacabka Soomaaliland ii tixgeliyaan ayuu barabaarnaantii fikirkayga. Fikirkaygana cabsi badan bay igu hayay intii aan soo waday hore, oo because gaari markaad wax soo iibsanayso gaari lama raali jirin xataa waa la lugan jirin. Samaynta xataa waa adiga ka ilaalinaya dadka oo dhan, oo because de qofku si kaluu kugu turjumaani karaa amba halon karaa waa hawiyi argagixisada amba waa ninkana qaraxyuu samaynaya deetana dhibaataa bay igu keeni kartaa naftayda. Laakiinse maanta insha allah maantaan dhammaystiray ilaahay mooyeen biraadana ka baqanaya ma jirto. Waxaan madaxweynaha halkan farin uga tiraya in codsigaygaas oo ah in dalku uu helo saanad military oo difaaca gantaalada hawada salaa, in halkan ikhtiraacaygu uu noqon doono insha allah mid laga bilaabo. Deegaanada Soomaalidu degto waa mid ku yar hal abuurada la xidhiidha ikhtiraacinta waxyaabaha agubka ah marka leego aqoonta maadiga ay leeyihiin iyo si aysan maskaxdu la kaashanaynin. Waa Xamse Talxa iyo Maxamed Cali Aadan, telefishinka madaxa banaan ee Star, gudaha magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.